wanaagsan dhegaystayaal. Waa 24-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 7:00 PM oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah: dadweynaha dalka Faransiiska oo saaka u dareeraya goobaha codbixinta ee doorashada madaxtinimada dalkaasi; guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo BBC-da uga waramay lacagihii soo gaaray iyo sida ay dadka u gaarsiiyeen; lacagahan soo gaaray ee dibadda looga yimid waa 586,000 oo dollar, 966,000 dollar weeye, oo u dhiganta 39,920,202 bir. Magaalada caasimadda ee dalka Ukraine ee Kiyevna waxaa laga soo sheegayaa xoogaa deganaasho ah xilli ay weli socdaan dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Imtixaanihii Islaamka iyo xadaaraddana waxaad ku maqli doontaan kaalintii ay muslimiintu ka qaateen dhismaha iyo maalgelinta ama magaalaynta caalamka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Dhegeystayaal, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhig. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale. Mahadsanid Xasan. Shacabka Faransiiska ayaa maanta isku diyaarinaya inay u codeeyaan madaxweynaha cusub ee yeelan doona Faransiiska xilli lagu guda jiro wareegii labaad ee doorashada. Waxay kala dooranayaan ninka Yurub taageersan Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha xisbiga midigta fog Marine Le Pen oo ballanqaaday inay ka hortagi doonto awoodda midowga Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaciyey in xoogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo xoogyaha gaashaandhigga ay maanta booqasho ku tagayaan caasimadda Ukraine ee Kiyev. Waa saraakiisha ugu sarreysa ee Mareykan oo booqatay Ukraine tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Mr Zelensky waxa uu kale u sheegay in ku dhawaad 500,000 qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 5,000 caruur ah laga soo tarxiilay qaybo ka mid a Ukraine, gaar ahaan meelaha uu Ruushka qabsaday lana geeyey dhulka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa cambaareeyey kadib markii Ruushka uu gantaal ku garaacay dhismo ay dad deganaayeen Nokela magaalada Odessa. 8 qof ayaa ku dhimatay weerarkaasi. Guddoomiyaha gobolka ku yaala bariga Ukraine ee Luhansk ayaa sheegay in 6 qof oo iradi oo rayida ay ku dhinteen duqeymaha Ruushka uu ka geystay tuulada Girske. In ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay 2 qarax oo ka dhacay bakhaar si sharci darro ah loogu sifeeyo shidaalka, kaasoo ku yaala koonfur bari dalka Nigeria. Shaqala'aanta iyo faqriga ka jira gobolka Niger Delta ayaa horseeday howlaha sida sharci darrada lagu sifeynayo shidaalka ee ka socda halkaasi, taasoo noqotay ganacsi dad badan ay ku lug leeyihiin, balse waa tallaabo halis ah oo ay dad badan ku dhinteen. Ugu dambeyntana, in ka badan 45 qof ayaa lasoo badbaadiyey halka ilmo yarna u dhintay kadib markii doon ay dadkaasi saarnaayeen ay ku degtay xeebaha waqooyi ee dalka Lubnaan. Doonta ayaa 8-60 qof waxayna ku degtay dekedda Tripoli. Wasiirka gaadiidka ee Lubnaan ayaa sheegay in weli ay baadagoobayaan dadkii kale ee la socday doonta, kuwaasoo isugu jiray muwaadiniin u dhashay wadamada Lubnaan iyo Suuriya. Warkii dunida nagaynta. Aad buu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC-da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, shacabka dalka Faransiiska ayaa waxay maanta isku diyaarinayaan in ay u codeeyaan madaxweynaha uu yeelan doono dalkaasi ee cusub, waxaana markaasi doorashadani ay tahay wareegii labaad ee doorashadaasi, iyadoo dabcan horeyna ay usoo dhaceen wareegii koowaad oo usoo dhacay. Waxay dadkani kala dooranayaan madaxweynaha xilka haatan haya Emmanuel Macron oo dabcan taageero ka helaya wadamada midowga Yurub, iyo hogaamiyaha xisbiga midigta fog Marine Le Pen oo iyaduna ballan qaaday in ay ka hortagi doonto awoodda midowga Yurub. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in labada musharax doodii ay dhowaan yeesheen ay saameyn yeelatay marka loo eego xagga waxa laga filayo in ay doorashadu noqoto natiijadeedu. Goor dhaweed, intii aynu idaacadda soo gelinayaan, qadka telefoonka kula xiriiray Khadiija Maxamed Jimcaale, Khadiija Qalanjo oo degan magaalada Baris, oo iiga warantay bal haatan sida uu xaalku yahay iyo in ay bal goobaha codbixinta ee doorashada ay furmeen. In Xasan, maanta oo ah maalin axad ah, dhammaan shacabka Faransiiska meel kastoo ay joogaan, dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka furmaya
dadku ay u dareerayaan doorashadii madaxweynenimada ee kama dambeysta ahaa ee loo ballansanaa. Waxaana ku tartamaya laba musharax, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo waliba Marine Le Pen. Labadaasi musharax ayaa isugu soo haray doorashadii kama dambeysta ah maanta ayay dhacaysaa. Horeyna waxay uga bilaabatay 23-kii bisha gobollo badan oo hoostaga Faransiiska sida Martinique, Guyane, Guadeloupe, San Martin iyo San Pierre iyo Franja Polynesia iyo qaaradda America. Gobollo badan oo ku yaala hore ayay uga bilaabatay codbixintii, haddana 24-kii bisha maanta codbixinta ayay dhacaysaa. Waayahay Qadiijo, marka laga soo tago magaalooyinkaasi iyo gobolladaasi aad tirisay, ma ka bilaabatay magaalada caasimada ee Paris ee aad igala hadlayso? Paris sida caadiga ah waxaa la go'aamiyey sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha. Go'aanka uu yahay 8:00 subaxnimo ayay si rasmi ah doorashada uga furantaa. Doorashadan dabcan waxaa ku tartamaya Qadiijo madaxweynaha hadda xilka haya oo taageero ka haysta midowga Yurub iyo haweeneydan Marine Le Pen oo iyaduna dabcan la sheegayo in ay ballan qaaday in ay ka soo horjeesanayso ama ay ka hortagayso awoodda Yurub. Marka arrinta gudaha dalka Faransiiska sidee looga arkaa? Xasan, sida la ogyahay doorashadan aad ayay u adag tahay. Saadaalin badan ayaa jirta. Waxaa la rajeynayaa in ay kala horumarin ama kala sareen aad ay dhici doonto, sababtoo ah xaaladda hadda Yurub aad ayay isku bedeshay dagaalka ka socda Ukraine aawadeed. Gabadhan Marine Le Pen waxa ay ka soo horjeesatay cunaqabateyntii isbahaysiga ee reer Yurub. Madaxweynaha dalka iminka haya Emmanuel Macron wuxuu ilaalinayaa xeerkii iyo go'aamadii ay wada degsadeen qaaradda Yurub iyo isbahaysiga ugu horreeya dalka Ingiriiska. Marka maadaama ay kasoo horjeesatay iyadana taageero waxa ay ka raadisay dalka Ruushka sidii ay ugu soo bixi lahayd madaxweynenimada dalka Faransiiska. Hase yeeshee dadka rajadooda aad uma badna, because waxaa la leeyahay ma jirto taageerayaal aad u taageersan xagga marka la eego qaaradda Yurub isbahaysiga ka jira ee ka dhanka ah Marine Le Pen. Marka dhanka madaxweynaha ayaa la leeyahay taageerada ugu badan iyo saadaalinta in ay xaggiisa tahay. Wararku waxa ay sheegayaan dhinaca kale in dadkii taageersanaa musharixiintii ku haray wareega koowaad ee doorashada aanay weli go'aansan inay u codeeyaan musharixiintan hadda tartamaya ee labada ah. Arrintaana ka waran Xasan, si fiican marka ay doorasho dhacdo waxaa jirta in ay aad ugu kala haraan. 12 musharax ayaa isku soo sharaxday wareegii hore, 2 ayaa kasoo hartay, 10 musharax ayaa hartay. 10-ka musharax inta badan waxay sameeyaan isgaashaan buursi midigta iyo bidixda. Midigtii aad ayay u burburtay, bidixdiina waa ay burburtay oo madaxweynaha hadda dalka maamulaya ayaa kasoo haray oo dhanka midigta hadda u janjeera. Marka waxaa ugu weyn hadda ninka aadka ah codadka ugu la filayo inuu meel fiican kasoo gaaray wuxuu ahaa Jean-Luc Mélenchon oo helay 12 cod in ka badan. Marka John Mélenchon waxa uu ballan qaaday uu la hadlay dadkiisa habeenkii ay dhacday wareegii koowaad ee doorashada ee kaalin 3-aad uu galay. Dadkiisa ayuu la hadlay taageerayaashiisa inta codka siisay 121. Waxa uu amray amba uu ka codsaday in aysan marnaba u codeynin Marine Le Pen, taas oo loo fasirin karo in uu leeyahay haloo codeeyo madaxweynaha dalka iminka haya. Ugu dambeyntii Qadiijo, goormaa lagu wadaa marka si guud in loo soo xiro goobaha codbixinta isla markaana natiijada lagu dhawaaqo? Sida la ogyahay dalka Faransiiska gobollo aad u fogfog ayaa jira, magaalooyin yaryar 7 fiidnimo ayay soo gabagaboobeysaa. Magaalooyinka waaweyn sida Paris waxay soo gabagaboobeysaa 8-da, waxaana natiijada la heli doonaa 8-da fiidnimo, taasoo ay ku dhawaaqi doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska si waafaqsan sharciga iyo xeerka waddanka. Taasi waxay ahayd Qadiijo Maxamed Jimcaale oo ah loona yaqaano Qadiijo Qalanjo oo ah wariye degan magaalada Paris ee dalka Faransiiska oo iga warramaysay doorashooyinka halkaasi ama dadku ay isku diyaarinayaan inay haatan codka ka dhiibtaan goobaha codbixinta, iyadoo dabcan meelaha qaarna sida ay sheegaysaba ay furmeen. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC-da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay qodobka ku saabsan doorashooyinka dalka Faransiiska.
فؤاد عبد الله عمر او جوجا عبد واق وحولي هاي دوينها دلك فرنسيس كيساكا ودري رجوا بها عد بحنتا يا دور الشدة ما دحتي نمدا دلك سوى بقادين يا وحن رجين يا إن شعب كدلك سيا دورتان قفدت كا وحو تريا لغيستا كلاو لغو مغا عابو حمسي عبدي محمد وچوغا برعو وحاولي يهي ددوينة هدالك فرانسيس كيساكا ودري ريقو باها عود بحينتا دورشادا مدحتي نمدا دالكا سي وحبا سوما كورين ايسو ويا دورشادا وحا كتر تمي اللاباقف مركاسي اسلام نعيبو كوچرا يو ليهي ويمهد سيهين وغار كميدا لغيستياشا بي بي سيدا واركتيدو دا حالكا نوغو سوغد بيهي markaan gudiga abaaraha ee dawladda deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa soo gudbiyay xisaab xirka qarashadkii gurmadka abaaraha ee deegaankaasi lacagta soo gaartay ay gudigu ku sheegeen in ka badan 500 kun oo dollar oo dollarka Mareykanka lacagtaasi oo inteeda badan laga soo diray wadamada dibadda gudigu waxa uu sheegay in lacagtaasi uu ku iibiyay raashin calafka xoolaha halka qaybna ay cash ku bixiyeen abaarta ku habsatay deegaanka Soomaalida ayaa waxay galaafatay nolosha xoolo badan halka kumanaan qofna ay ku qasabtay in guryahoodii ay isaga hayaamaan hadaba Cabdiraxmaan Haaji Warfa waa gudoomiyaha gudiga taakulaynta abaaraha ee dawladda deegaanka Soomaalida waxa uu waramay wariye Ismaaciil Ibrahim Burgaabo ayaan soo gaaray ee dibadda looga yimid waa 500 iyo 800 iyo 600 oo dollar 900 iyo 600 iyo 600 dollar weeye oo u dhiganta 39 milyan 900 iyo 20 kun 200 iyo 20 bir u dhiganta meelay ka yimaadeen lacagta u badan waxay ka timid Kenya oo 200 iyo 600 kun oo dollar ka timid Mareykanka oo 200 iyo 100 dollar ay ka yimaadeen iyo inta kale oo isku darra UK, Australia, Sweden, Norway ay ka timid. Intaas weeye waxa inta dheer lacag localka gudaha laga soo ururiyay oo dhan 8 milyan iyo 307 bir. Oo Cabdiraxmaan lacagahaasi ee 8 u isticmaasheen qaybtay ugu badneyd ee gurmadka ah oo aad u isticmaasheen. Gudigu go'aanka uu gaaray wuxuu ahaa dhamaan balacayta soo gashay gudiga in si islaag loogu qaybiyo 10 gobol 9 gobol oo abaartu ay saameysay iyo gobolka faafan oo iyadu lafteedu abaartu qaybna ka saameysay qaybna dadka soo barakacay ay yimaadeen waxaana la isla qaatay lacagahaasi laba jeer bay soo kala gashay oo la kala diray lacagtii horeysay gobolada waxaa loo diray 2 milyan iyo 500 oo bir ayaa loo diray kuwaas oo ahayd inay ku iibiyaan raashin iyo biyo dhaamis iskuud ahaan waxa marka ay u isticmaaleen saatan bay u isticmaaleen raashin waxaa loo isticmaalay waxa ka faa'iiday 13 kun oo qoys 123 qoys oo u badan bariis sonkor iyo saliid ayay u badan yihiin iyo bur 4 shay bay ahaayeen biyaha waxa ka faa'iiday 108 kun 106 qoys ayaa iyaguna ka faa'iiday cadaan 208 iyo 5 qoys ayaa cadaan ahaan kaashaan ka faa'iiday calafka xoolaha kun 311 qoys ayaa ka faa'iiday qaybti labaad lacagta dambe la direyna 10 kun qoys ayaa raashin ka faa'iiday 22600 qoysna biyo ay ka faa'iideen isku dar dadka ka faa'iiday abaartan ee gurmadkan wuxuu noqday 115 kun qoys 925 qoys ayaa noqdeen marka la isku daro oo u badan raashin u badan wayahay marka la eego lacagaha soo gaariyay deegaanka ee xukuumadda inta badan qaabilaysay lacagahaas adiga wax midan ka soo gaarayeen wada shaqaynta dhanka gurmadka ee la lahaydeen xukuumadda heer deegaan sidoo ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil waxaa jirtay lacagtan nagu soo dhacday anaga waa lacag ay intan ku soo sheegay ay ku soo dhacday kaliya weeye ma jirto lacag xagga xukuumadda naga soo gaadhay ama lacagihii gurmadka xukuumadda ku soo dhacay wax shaqaana waan ku lahayn ma ayna jirin kagu dhahan waan ka wada banaaneen waxa naga dhaxay runtii xukuumadda wada shaqeyn ayaa naga dhaxaysay oo gudiyadan ama dadkan muxsiniinta ah ee dibadda ka imanayay ee imanayay deegaanka si ay uga qayb qaadaan abaaraha dawladdu waxay ka qaadatay kaalin weyn soo dhaweyntoodii qaabilaadoodii annaguna runtii wixii waa baahanno tasiilaad ah ee ku saabsan wufuudaha noo imanayay dawladdu si agrasho la'aan ah ayay runtii nooga qayb qaadatay waxa intaa ka badan laakiin oo aanay dawladdu dhex maray ma jirto wada tashi wasaaradda masiibooyinka hortaga masiibooyinka ugu jiray aan ka wada tashanaynay mar walbaba wixii tala ah wayahay iminka xisaab xirkiinan ma waxay la mid tahay inaad joojiseen ama uu soo idlaaday saameyntii abaarta iyo gurmadkii aad markaas adinka fidinayseen gabagaba ayaan ku jirnaa gudigka gurmad wuxuu ahaa gudigani gudi gurmad oo degdeg u ahaa si degdegana ku abuurmay gudi 13 ka kooban buu ahaa culimadii markaa ugu cadcadaa ee maanta ugu aqoonta badnaa deegaanka 4 oo 5 ah 4 ganacsata ah
iyo afar odayaal ah saddex tuugaan isku koobna wuxuun ahaa arin ku dhammaanayay abaartan iyo dhibka ay keentay markuu dhammaado inuu dhammaado guddigaas ayuu ahaa asaaskiisu xisaabxilkan maantana ma aha macnaheedu in guddigii uu kala tegey waxaan rajaynaynaa inuu ilaa uu sii socon doono ilaa iyo abaartan dhibkii ay ka tagtay intaan ku ogaanayno waanu sii wadaynaa hawsha haddii alla ka dhigo yahay abaarta saameyn ba anba yeelatay dad badan bay xoolo tirtay qoysas badan baa imanka waxay ku laabtaan hadduu roob walba daa xataa aysan jirin ka guddi ahaan maxaa tala ahood haysaan oo dadkaasi aad u haysaan dadku baahidii iyo gaajadii iyo weli way taagan yihiin roob kuga yimaadana xoolowaba sii baaba-aanba marka abaarta tu lamid ah ayaa bishan socon doonta haddii ilaahay xabiso inuu wado xanuun baa ka dhalan karaya marka anagu ka guddi ahaan inaan intaasi wadno cabdiraxmaan xaaji warfa gudoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya oo u waramaya wariyaha ismaaciil buur gaabo ayuu kaasi haawulina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba siyaad saalax cali oo ah wiil dhallinyara oo ku nool xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ee dalkani kenya ayaa natiijo wanaagsan waxa uu ka helay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee sanadkii 2021 oo shalay la shaaciyey siyaad iyo ardayda kale ee ay isku fasalka ahaayeen ayaa muujiyey dadaal badan si ay markaasi uga guul gaaraan waxbarashadooda xilli xeryaha qaxootiga ay ku wajahayaan caqabado badan sanadihii ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga waxaa aada ugu yaraa macalimiinta hase yeeshee siyaad saalax ayaa ku faraxsan in macalimiintiisu ay dhabar adeegeen ayna u dhabar adeegeen sidii ay heer u gaarsiin lahaayeen isaga siyaad waxa uu qadka taleefoonka ugu waramay wariyaha b b cda cabdiraxmaan cali dhimbiil tareenkii waxa waaye waa maasha allah lama soo koobi karo waa mafahanta hadda hadda waa saad baan faraxsanahay natiijadii aan helay saad baan ugu faraxsanahay natiijadaad heshay kaalintee ku gashay hadda iskuulkeena hadda aniga baan u horeeya adi emena iskuulka haddaan ka haystaa marka dugsigaagaad u horeysaa ma filaysa inaad natiijadan heli doonto waan filaya haa said waa jugdi aan bixiyey dadaalkaan bixiyey iyo macalimiin dadaalka ay ugu bixiyeen iyo adi waan ku rajeynaya inaan helo bal nooga waran xaalkii dadaal ee aad natiijadan usoo martay maadaama xilli imtixaan lagu jiray maxaaheed adi waan dadaali jirnay dadaal baan soo bixin iyo akhris baa loo baahan yahay waxa meel cedla iska imaanaya jiraan mogtahay jugdi baan soo bixin iyo waxay u baahan tahay inaad iskuulkii maadid habeenkii markaa cidda tagtid inaad wax akhrisid maalinta oo dhan iskuulka casharada inaad dhegeysatid kadib adigoo daalan markaa cidda tagtid maxaaheed oo inaad juhd inaad bixisid waxaan akhrisid waa mafahan marka ma dadaal keligaa kugu koobnaa oo aad markasta adoo shakhsiyan u gaara samayn jirtiba mise adiga iyo arday kooxaba markasta isbahaysan jir waxood akhrisan jiray maya dadaal keligay uma koobno arday baan waxaad akhrisan jirnay ardayda markay waxla baranayaan brandis ay yihiin mafahanta bal ka warna asxaabtaada waxisla baran jirteen iyaga waa sidee xaaladoodu maxay heleen kaalmo kale iyago asxaabtayda ayakana waa faraxsan yihiin maasha allah isan waa faraxsanahay ka dana waa faraxsan yihiin ayaka way baaseen maasha allah waa hamigooda ay gaareen ayaka xataa adigu ma kenyaad ku dhalatay dhanka somaliland ka imaad mafahan 2013 kasoo galay inta marka xaaladiidi ku kalifteen adalka kasoo guurtaan ma waxbarashuun bay ahayd mise xaalad kale oo gaar oo qoys aniga hadda antayda waxbarashaan usoo baxay hamigii ugu weyn inaa waxbarta ahayd alxamdulilah maantana adi meel ana ka gaaray ayla tahay oo adina meel kasii fiican ina sigaari doona ayla tahay marka ma keligaabaa soo waxbarasho doontay mise qoyskii oo dhan waa soo guurteen oo xaggan baa soo degteen maya aniga keligii waaya keligiiaa soo baxay qoys kale xaggay jiraan ma la wadaagtay dareenka natiijadan aad maalinta keentay oo ma u sheegtay halkaad waxbarashadii ka gaadhay mise wili ilaa hadda adii uma sheegin maxaa yeelay waalidiinta adi mobeil ee qatax ma isticmaalaan waa in call in la wacbo mafaad waxaad sheegtay in qaxootiga aad ku nooshahay bal duruufaha deegaanka aad wax ku baranayseen iyo guud ahaanba noloshiina bal qofka ku dhegaysanaya nolosha ku jirin bal usoo koob waa sidee xaalkii adi alxamdulilah laakiin adi wax caaqado fara badan iska jiraan waa meel iska kulol waa dadaalex u baahan tahay qofkii dadaale unbaa ka bixi kara mafahan xaalka qaxoontiga bal ee aad sheegtay caqabadaha tirada badan leh bal adoo nololeynayo sheeko ka dhigaya bal waa sidee marka laga tago inay iska caqabada badan tahay qaxootiga waxa waaya caqabo fara badan iska jira sida qofka wuxuu doono ma helaayo mafahan mararka qaar caqabada iska imaan karta oo macalin la-aana iska dhici karta adi caqabad baana iska jira oo qaxootiga ka dhici karo qofka markuu wax baranayo camal soo wajihi karto halkee ku xigtay aad rajaynaysaa inaad iminka usii tallaabto universitan rajaynaya hamigaysaas waa universitan musibino oo aad rabto inaad waxay barato ma kuu qorshaysan tahay mise weli weli ay qorshaysan tahay inaad bartaan rabaa
ay maxaad rabtaa inaad barato si gaara? Waxaan rabaa course medicine inaan qaataan. Imika waxbarashada inta kuu hadhay, ma waxaad rabtaa inaad halkan keeya kasii wadato mise inaad Kismaayo iyo dhankii ku laabato? Hadda gareerkan keena alxamdulillah waa gareed oo wask waa mifaanto oo jaamacad sponsorship iyo aanan ka rajaynaynaa in marka qaramada madoobe aad ka wadaa inay idinkaabi doonto ardayda kaalmahan oo kale badanaa kaabta. Ayakan ka rajaynaynaa insha allah. Laakiin waxbarashadaas iyo hawlahaas hadiiba ay kuu soo dhammaadaan ama aad guul kale insha allah ka keento, ma laga yaabaa inaad Kismaayo mar kale ku laabato mise waxaad rabtaa inaad daroshii sii wado oo deegaankiina aad wanaagun sii rajayso? Waxaan rabaa markii waxbarashadan soo bogo oo aan meel ku gaaro waddankiina soo laabto. Waan rabaa caqabadii iga soo waday waa taala mowtaha. Siyaad Saalax Cabdi oo u waramayay Cabdiraxmaan Cali Dimbil ayuu kaasi ahaa. Markaana xilli duulaanka Ruushka loo weeciyey bariga Ukraine ayaa magaalada Kiev ee caasimadda ah waxaa dib ugu soo laabanaya xoogaa deganaansho ah. Hase yeeshee ciidamada difaaca ee magaaladaasi ayaa weli ku jira heegan sare oo waxa ay weli dhex joogaan dhufaysyada, iyagoo heegan u ah haddii uu soo ragaal celiyo duulaanka Ruushka. BBC da ayaa la siiyey galaangal dhif ah oo ay uga soo waranto guutada 131-aad ee difaaca kaga jirta kaynta caasimadda Ukraine. Wariyaha BBC da Mark Lowin ayaa halkaasi kasoo diray warbixintan. Waxaa soo jeedinaya Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxan Saxo. Dadka ku nool magaalada Kiev waa inay u seexdaan sidoodii caadiga ahayd, maadaama ay ogyihiin inaan difaacooda kaga jirno halkan dhufaysyada ah. Waa sidee marka nolosha dhufaysyada? Bilowgii hore aad bay xaaladu noogu adkayd, hase yeeshee markii dambe waa inu la qabsanay. Hagaag, halkani waxa ku yaala silsilada dhufaysya ah oo laga dhex sameeyey keynta. Waxay u badan tahay in qayb ka mid a dhufaysyada uu ka soconaya layli ay askartu ku ridayaan rasaas noolnool. Andri Ahiyev waa taliyaha guutada 131-aad. Waxa uu sharaxayaa waxa ay halkani ka qabanayaan. Tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka iyo duqeyntii Kiev waa tan iyo 24-kii bishii Febraayo, markaas oo ahayd markii guutadan la sameeyey. Xilligaas ayaannu halkan nimay oo waxaanu bilownay inaannu halkan ka qodanno dhufaysyadayada. Waa arrin la yaab leh in caasimad ku taala Yurub tani casriga ah haatani ay dib ugu laabato qodista dhufaysyada oo laga soo gudbay 10 sano ka hor. Ciidamaduna waxa ay ku dhex jiraan dhufaysyo dhaadheer sababtoo ah way ogyihiin inay sii soconayso halista kusoo wajahan jiritaanka dalkooda. Dhufaysyada dhexdooda ayay askartu ka samaysteen meel ay seexdaan, oo halkan ayayba qaar ka mid a ciidamadu seexdaan. Waa kan taliya Andre Ahiyev oo gudaha noo gelinaya meesha ay ciidamadu seexdaan. Maanta waxaa halkan seexanaya 3 askari. Halkani ma qabow baa? Maymay, waa kulayl oo waxaanu haysanaa qalab aan ku kulaylino goobtan. Laakiin bilowgii dagaalka meeshani qabow ayay ahayd, soo ma aha? Vlad Nekrutenko waxa uu ka mid yahay askarta ku jirta dhufaysyadani. Waxa uu inooga sheekaynayaa sida ay ula qabsadeen nolosha goobtani iyo halka ay hawshooda ka bilaabatay. Caadi ayay inoo noqotay nolosha halkan oo sariir, deegaan iyo asxaab ayaan ka samaystay. Markii aan halkan nimi, maalintii ugu horreysay hawsha koowaad ee aynu qabannay waxay ahayd inaan dhisno meel aan ku noolaano. Warbixintaasi waxaa soo jeedinaya Cabdinaasir Saxan Saxo. Markaana tixaneen muslimiinta iyo xadaaradda caalamka, waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa kaalintii ay muslimiintu ka qaateen dhismaha iyo magaalaynta. Waxaa muurtaasi warbixin ku saabsan noo haya wariye Cali Xalane oo ka tirsan laanta af carabiga ee BBC-da. Inkasta oo ay diinta Islaamku kasoo ifbaxday dhulka saxaraha ah ee jasiiradda carabta qarnigii 7-aad, haddana muddo gaaban ayay muslimiintu horumarka gaareen dhismaha iyo magaalaynta. Asaaska dhismaha iyo magaalayntu wuxuu ka bilaabmay masaajidda oo saldhig u ahaa bulshada muslimiinta ah. Masaajidda waxaa loo dooran jiray goobaha ugu habboon ee lagaga faa'iideysan karo cadceedda iyo dhaqdhaqaaqa magaalada, maadaama bilowgii Islaamka masaajidku u ahaa halka laga maamulo dowladda iyo goobta ugu weyn ee la isugu yimaado.
marka laga eego magaalooyinkii ay muslimiintu qabsadeen sida Dimashq, Qudus iyo Alexandria iyo kuwii ay iyagu aasaaseen sida Baqdaad, Qaahira, Kuufa iyo Qayrawaan labadaba waxaa ka muuqda ilaa iyo hadda raadkii ay injineerada muslimiinta ahi ay ku reebeen raadka injineerada muslimiinta ah waxaa laga arkayaa sida ay u qorsheeyeen magaalooyinkaasi gaar ahaan masaajidda, suuqyada, xarumaha dawladda, qalcadaha wax laga difaaco qasriyada khaliifyada iyo amiirada dhinaca masaajidda markaan eegno waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee ay muslimiintu soo kordhiyeen waxaa ka mid ahaa sida ay ugu guulaysteen in ay codka si isku mid ah uu u gaaro meel kasta oo masaajidka ka mid ah iyadoo aysan xilligaasi jirin makarafoono ama aalado codka lagu baahiyo sidoo kale cadceedda waxay injineerada muslimiintu soo kordhiyeen nidaam iftiinka lagu gaarsiinayo dhinacyada masaajidka oo dhan iyadoo kuleelkuna uusan saameynaynin waxaa kale oo isna la yaab lahaa nidaam kale oo biyaha lagu gaarsiinayo masaajidda xarumaha dawladda iyo xaafadaha iyadoo biyahaasi laga soo qaadayo webiyada ama ceelasha aad uga hooseeya dhismayaasha la geynayo biyahaasi horumarka ay muslimiintii hore ka gaareen dhismaha iyo magaalaynta waxaa loo tiirinayaa horumarkii ay ka sameeyeen xisaabta geometriga iyo falaga intaba culumtaas oo ay muslimiintu hoggaanka u hayeen muddo qarniyo ah waxay u suuro gelisay in ay reebaan dhaxal qiimo leh oo ilaa hadda loo daawasho tago meelo badan oo adduunka ka mid ah dhismayaasha ilaa iyo hadda weli taagan oo ay muslimiintu ka tageen waxaa ka mid ah kuwa ku yaala Baqdaad, Ciraaq, Zaytuuna oo Tunis ah dhismaha qadiimka ah ee jaamacadda Al-Azhar ee Qaahira masaajidka Blue Mosque ee Istanbul iyo qasriga loo yaqaano Al-Hamra ama Al-Hambara ee ku yaala magaalada Granada, Spain iyo dhismaha Taj Mahal India oo ka mid ah kuwii ugu dambeeyay dhismayaasha taariikhiga ah ee ay muslimiintii hore ka tageen qaar badan oo ka mid ah ayay hay'adda UNESCO u aqoonsatay in ay yihiin dhaxal taariikhi ah oo ay tahay in la ilaaliyo marka aan u nimaadno gobolka Geeska Afrika oo ka mid ah meelihii ugu horreeyay ee uu Islaamku soo gaaray waxaa ku yaala dhismayaal taariikhi ah oo ay injineero muslimiin ahay dhiseen oo ay naqshadeeyeen sida masaajidka Fakhruddin iyo jaamaca Xamarweyn oo labaduba ku yaala magaalada Muqdisho lana dhisay qarnigii 13aad iyo dhismayaal kale oo qadiimi ah oo ku yaala magaalooyinka Harar, Zeylac, Marka, Kilwa, Musawac iyo Aksum iyo kuwa kale Ali Xalane oo ka tirsan Laanta Carabiga ee BBC-da ayaa warbixintaasi noo soo jeedinayay. Markaan dhageystayaal, haddii aynu eegno wararka ciyaaraha gaar ahaan ciyaaraha ee dhacaya galabta ee ka tirsan horyaalka Ingiriiska, waxaa ka mid ah ugu waaweyn kulanka ay markaas yeelanayaan Chelsea iyo West Ham oo dabcan wada ciyaari doona, Liverpoolna waxa ay sidoo kale la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Everton, Burnley iyo Wolvesna waa is arki doonaan, Brightonna waxa ay sidoo kale la dheeri doontaa kooxda Southampton. Ciyaarahaasi dabcan waxaad kala socon doontaan idaacadaheenna dambe natiijadooda. markaana dhageystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa idaacaddii subaxnimo waxay noo ballan haddii Allah uu dil yiraahdo labada duurnimo. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.